markii aan heestaa qaadnay kadib waxaa soo dhawaaday xilligii dagaaladii Jabuuti. Jabuuti baan ka galay. Jabuuti baa hees la oran jiray ku dhiirada. Jabuuti ay ku dhiirada dhacay gumaysi ku dhiirada. Marka waxay igu siiyeen shahaado sharaf iyo dhalasho qoladii Jabuutiyaanku waagaas. Hotel Xurubi caasimad ku sameeyeen ayagoo ka helayay macnaha asiga calcaarif loo diriray heesihii iyo. Yacni kii nacay dalkiisa u hooy, kii nacay dadkiisa u hooy, aakharana waa naar. Adduunkan calaadaysiin xadin iyo dhib weeye baa. Dowladdu markay isku dayaysay dagaalkii 77 waxay u baahdeen in la abaabulo shacbiyadda dalka. Shacbiyaddii dalka noo yeereen waa Beri, Eegan, Horseed, nimanka la yiraahdo inta abween ku jirto ay markaas ayuu arkayeen anigu nin dhalinyara oo aad u dacyar baan ahaa. markii noo yeereen waxay yiraahdeen waxaa la rabaa inaynaan Itoobiya sheegin, inaynaan Xabashi sheegin, inaynaan sheegin nimanka la yiraahdo magacooda Amxaaro, waa in aad meel dhexe wax ku wadaan, dadkiina waa inaa kicisaa. Anigu markii heesihii markaa dadkii waa la kicinayay, dee waa la iska garanaysaa, dadku waa iska caadifaysnaa. hees la oran jiray waxaa heesahay ugu caansan, heeso badan baa sameeyay, 17 hees baan ku lahaa. Laakiin waxa ugu markii laba hees baa ugu caansanaado premium aan ku helay heesta la yiraahdo Naxashka Saaran, taliska nugulo niyad jabka oo Naxashka Saaran, nabadii wanaagi waa adiga nicee nuug, nabarrada wadaniga kugu naafinayaan nuug, geesiyada nacabka iyo gumaysiga u nuxinowna caw xornimo nolosha u hurteeyaan nuugina, nafaqadiinnu waa guul, leeftiinnu waa calan, natiijadunu waa goonimo lagu nasto lagu nagaaday hanoogina. Markii ay soo galayeen Ruushka iyo Kuubaanka iyo qoladan Jarmalka Bari iyo Yamanta iyo ay subgeen ba haysteen shanta dowladood, baadan mar dhexana la shiriyo waxaana la ku yiri Xuseen Kulmiye la shiriyo wuxuu yiri waxaa la rabaa dadku waa niyad jabayaan, nimankiina duulaan soo weeyey, waxaa la rabaa inaynaan dadkii u sheegtaan inaysan waxba la yeeli karin oo ciidankii moralkiisi usan dhulka gelin oo dadkii usan tidcin. anigu markii heesaha waxaan ku lahaa hees la yiraahdo anagu quursi diinna, waxaa mireheeda ka mid ah Soomaalidu qabi iyo kibir marna qaadan mayse, waxaanala ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga Mayna Qoob Sacle iyo qaar kale ku liita ku qaraabanhaya. qisadii iyo ujeedadu maqoolkaas ku jira oo qaarba meelha jooga, maqarnigan gumaysigii qiilqiisha galay oo quruumuhu xoroobeen, midkii qayb idiin helay ha ka qaylinidhawa, qarsoodu wuu dhammaaday, keeqa looc la taayo weynoo qori afkiisa. inta haanta qabada ah qaarka sarabanaayay taakana qabyadatee qalabka waa sidayna
tigeega loolato way noqon marka macna hadii hata dagaalka nolo ka guuleysto inta halka waa soconaya inta meesha yar aan ka gaareyno heestaas aan yaani anuu kulaha heeso badan oo dadka kale lahaayo aad u fiicnaa baa jiray heeso markii tartan baa sideedaba dawladdu tartan bay gelisay number 1 waxaan noqday heesaha Soomaaliya oo xogaa ku diideen yaan tuun noqon lahayd wan bay geli lahayd xagga kale heestaas may waxaan uga qaatay heesta la yiraahdo waa la isku haystaa wixii madax ka dhigay dadkaad waalidkood iyo walaalkood ba laysaa weyrixay ma ogtaan oo maan ma aqani number 1 bay noqon lahayd waxa looga dhigay oo naxiska saaran number 1 ka loo siiyay may min kisto min talisyo wareersan warliida walle warliida min kisto warliida min kisto uga qaada markii inqilaab fashilmay subax inqilaab ku dhacay anigu biladi baan u socday Cali Sabater baan u socday waxaan ay sidii aadan cisti bile iyo nin loo oran jiray in ashkar gurra oo isku sawirayo macnaha yaani daday dhashay walaalkay oo yaani maqsuur ta madaafiic baan naga hortimid soo noqonay inqilaabkii baa fashilmay waa materteen iyo waa qabiil iyo waa faarax iyo waa yuusuf baa bilaabatay daba galbaaba nagu bilowday ilaa xag meelaha istaagaan waayo milyaan maalin walba caawa madaxweynaha ku raba waxaa la rabaa inaad dadka joojisid dadka inaad kiciso dadka anigiiba waxaan aqsana maxaan joojiyaa dadka dadka waxaa la rabaa abwaanka ninka ah iyo ninka shacabkaaga ah haddaad dowladdii tahay inaad moorka ka jabin isaga inaad isaga sidii ula dhaqanto tabti wuxuu laa inaad siiso xuquuqdu sii inaad siiso aasaasigaay waxa jirtay marka waxaa bilowday xiniiftan marka aniga waxa abwaan baan ahaa raadiya lama jeegarin jirin markii dambe waxaan ugu wada ismaan diiriyaa dii lugu arkay lama jeegarin jirin marka waxaa jirtay nin la yiraahdo shariic waxa uu sameeyay hees la yiraahdo ha karaamo seegina xabaalaygu kari waayo taasi oo ula jeeday nimankii inqilaabka sameeyay oo gobollada Puntland hadda la isku yiraahdo kasoo jeeday arrintii waa marka aniga dee anigu abwaan baana fiirsanayaa anigu waxa kale wax iga galay siyaasadaan aniga xubey gama gelin anigu wadanka inaan kiciyo inaan dajiyo iyo waxaas aanu ka xisaabtamayaa aniga maxaa iga galay siyaasadoodii awloodii wax madaxweynaha isku haysta marka ees baan ninki uga jeeyo la yiraahdo koronkii kibirka waa la keenay dhuxiye gelintii kici waayidiisii kubad gool ku dhalintii kaluunkii shabaqa soo galay kaartaahidiisii kolay nima kafeysiya sharda aan karkaarka iyo tuuran kaba daceebeed noloshu kaamil maahee hadba kayn gal karti yeelo xaqa kaasho waynoo kadliyo oro heestii marka idaacada ma la dhegaysanayo heesta carabi haddii lagu arko smaan diri carabi haddii lagu arko horaa laga saar tii kaliya iyadii waa isku xogsiday horey balaayo buuq baa marka xilka ku dhagay nimankii madaxtooyada waxaa la yidhi ninkii dhinaca kale u shaqaynay annagu nagu meesaya Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qof salaayiyo qaar kaloo kaliito u qaadabanaya Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qof salaayiyo qaar kaloo kaliito u qaadabanaya